shirka afraad ee golaha wadatashiga qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhaxaysay 25kii iyo 28kii December ayna ka soo qayb galeen madaxda dawladda federaalka ah kuwa dawlad goboleedyada iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay la soo gabagabeeyay waxana laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 5 qodob oo 3 kamid ah isla ogolaadeen madaxda shirka ka soo qayb gashay halka 2 kamid ahna la sheegay in maamulka Puntland uu go'aankiisa dib ka soo sheegay doono golaha wadatashiga qaranka ayaa kulankooda uga dooday ajendayaashii lagu balansanaa ee asteynta awoodaha heer dawladeed iyo hanaanka federaaleynta garsoorka sidoo kale waxa uu golaha iska wareystay xaaladda amni ee dalka geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo saameynta abaaraha iyadoo la tixraacayo qodobadii ka soo baxay war murtiyeedka shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaranka ee October 31, 2022 goluhu waxa uu ka wada hadlay kuna heshiiyay qodobada soo socda marka laga reebo dawladda Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobada koowaad iyo labaad dib ka soo sheegi doonta hanaanka federaaleynta garsoorka goluhu marka laga reebo Puntland waxa uu saxiixay heshiis siyaasadeed hanaanka federaaleynta garsoorka iyadoo la isku raacay in la qaato hanaan isku dhaaf ah ee garsoorka asteynta awoodaha heer dawladeed goluhu marka laga reebo Puntland waxa uu isku raacay saxiixayna heshiiska siyaasadeed ee asteynta awoodaha heer dawladeed kuwaas oo kala ah awoodaha u gaarka ah heer federaal iyo kuwa u gaar ah heer dawladda dhexe iyo kuwa la wadaago sugidda amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada golaha wadatashiga qaranku waxa uu mar kale bogaadinayaa guulaha istaba-joogga ah ee ay gaareen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaanba dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab golaha waxa uu si gaar ah u bogaadinayaa shacabka iyo dawladda Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalka Al-Shabaab sida warmurtiyeedka lagu sheegay. Goluhu waxa uu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo diyaar garowga ka socda dawladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab ayaa sidoo kale warmurtiyeedka lagu yiri. Goluhu waxa uu mar kale isla qaatay in ciribtirka kooxda Al-Shabaab la dardar geliyo la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qaybaha kala duwan ee dalka. Goluhu waxa uu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeyo dhammaystirka heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017 ka hor 10-ka January 2023 si shirka xiga ee golaha wadatashiga qaranka uu guddigaasi u soo gudbiyo talooyin iyo warbixin dhammaystiran. Dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka goluhu waxa uu isla qaatay inuu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka January 2023 si guddigaasi u soo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami ah. Dhacdooyinkii baydhabo goluhu waxa uu ka tacsiyeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacan ka hadalka aheyd ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-kii bisha December 2022 goluhu waxa uu adkeynayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga kala dambeynta iyo nidaamka dawliga ah goluhu waxa uu sidoo kale adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed gabagabadii warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada waxaa lagu yiri goluhu waxa uu ku baaqayaa in lagu dhameeyo wixii tabasho ah ee jira shirka loo madlan yahay 5-ta bisha January ee ay wadajirka ugu baaqeen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكنش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها